taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray shaqaaqo ka dhacday degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Afayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in rag burcad ah oo ku labisnaa dareeska ciidanka dawladda ay weerar ku qaadeen xarunta degmada, isla markaana ay dileen XW Police Ciise Xasan Cusmaan, W Police Aamir Cabdullaahi Xiiray, iyo qof kale oo shacab ahaa oo ka agdhowaa halka shaqaaqadu ay ka dhacday. Shalay 23-kii bishii December 2020 abaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan u yaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, isla markaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayay, iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcadaas waxay dil u geysteen XW Police Ciise Xasan Cusmaan iyo W Police Aamir Cabdullaahi Xiiray oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcadaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lidku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doono oo laga waafajin doono, laga oofin doono dambiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afayeen, arrintan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto dhul isku haysto oo degmada Kaaraan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku haystaan ay la xiriirtaa iskormaadkii shalay degmada Kaaraan ka dhacay. Arrimahaasi waxaa ka jira annaga ma hayno dilka ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubnaha ciidankaasan horaday kugu sheegay shaqo maalmeedkooda gudanayay, ma hayno inay la xiriirto dhul isku haysto. Waxaan haynaa in xubno ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayay burcad hubaysan oo ciidan u yaal ah ay ku dileen. Marka laga reebo warkan ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa waxaa jira warar sheegaya in weerarkan ka dhacay Kaaraan ay ku lug lahaayeen qulqulutooyin maalmahan ka jirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana degmada Kaaraan. Cumar Guux, Raadiyaha UTV-ga City, Jowhar.